عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعن داود يال رمضان كريم كسر دواد برامج كي عافية ما تكي أس بيما أو تدوات كي بهال مارن أتك داود تان تي في جي إس بي سي برامج كان تدوات كم حوجا هل دونا عافية ما تكي دواتوين كو كين كرتو دواد قمتكو وح برامج كهرد إلنا سعر سين ترى وجا برتن برامج كعافية ما تكي دكتور محمد أس بيما وكه وجرح أنت الحرمين سدوا كلنا أحبرة كام عدا برجع أفريقيا برامج كيان جودة كلي دونا كسر دو برامج دكتورة أما سنتهاي رمضان كريم دكتور تدوات برامج كون حوجا هلنا دور رقميت كو والهرت دور رقميت محن نقول كرم حس تاي دور رقميت كاسالف تجدو سويتين مثلا حاجة هرت عند دور رقميت لفت كده لفهموه وأرين آذيات ميمسن أنت أنا لقاها هلين محي ترتام في عنتهاي محنتهاي مكان دور رقميت وحلا أوران كرايا بتشين كدوم كوا كلا دوينهين وما ضم يلبي كنا الشهي وحد جري حانونا ذا يدي بعدين كلا كل ما نهاب يروح هالشيان أو أي وحوجا غفتان وأنا متكم إذا هيركي وعفمات كدوني الصامري مركا وحلا أوران كرايا ووح الله وحي قف كان كلماتي حان لسكود ديا أما وحلا وجا غفت حانون كان لسكود ديا أو كدوين دوين كعادي جها إذا خاطر تستعمله ين أو قرأ ين أو ورش ديسنا اللي ويا غني علمي عفمات هنقض وحياة ولا مريو هنقض وحياة ولا صيو هنقض وحياة ولا أتي وحوي لقد ودوا هنقض وحياة ولا صميو مركا ووح الله وحي كدوان دوين كي إذا خاطر تستعمله سي أي قرأ ين حيث الله يعيش عفماتك محي وجد وانت مركا دوين ككلا أنا بدل ما وجد وانت هاي وحي وجد وانت هاي أقوم يمسن عفماتك دون كوك صوم مري حيرر waxa jirtay dunida waaga hore ila maantana wali dhinac socota dadyagu wax daweeyay dhaqaatiirta kaliya ma aha waaga ruuxa wax daweyn jiray dadkan liyaahdo maartay wadaadada maartay ama noqdaan kuwa islaamka ama noqdaan kuwa baadiriyaasha oo maartay waxa way gaalada iyo waxas dadyagu diinta u nasab sheegta isku dayay jiray waxuun maartay waxa way qofka cilaajiyaan markay problemiyo uu ku yimaadaan sida jinka iyo wax la midka ah waxa kale oo jiray igana kuwan sixiroolayaasha iyo nasraacaadka ba isku dayay jiray dadkan dhawayaan waa heerarka Soomaali caafimaadka waxa jiray dadyow kale oo iyagana iska tijaabooyin sameyn jiray waa goor ma jirin dhaqaatiir ma jirin marka waxaas oo dhan oo dhibaatooyin oo dhacay xanuunadaas calaamadii baa la ururinayaa qaabka yelnaayeen way xanuunada laftooda isku ekaan karaayeen marka xanuunada la barto isla marka dawooyinka loo isticmaalayo kuu ku fiicnaada qofkan kuusan ku fiicnaan wixii oo dhan baa la ururinayaa okay dhibaatooyin ku keenta qofkan dawooyinka oo kale marka waxaas la ururiyay oo dhan waa khibrado marka cilmigi asaasiga basic science-ki oo lagu laray khibradihi la ururiyay waa aragnimada la ururiyay ee soo taxneed kumanaanka sano waxa weeye baa la oran karaa ba horta waxa weeye cilmiga caafimaad gundhigu ah waa aragnimada iyo khibradihi tijaabooyinka la ururiyay isla markaasna ma lagu laray cilmiga asaasiga ah basic science-ki sida biology chemistry-gi taas oo maanta kentay cilmiga caafimaadka inu naqaan dhaqaatiirta bartaan ee jaamacadaha laga baxo ee sanadaha la dhigto marka waxa weeye dunida caadiga way ka soo tagtay daawada dhaqameedkan iyo waxa kan still meelaha qaar kood way jiraan kuwa wadaada ah oo wax akhriya ama ha noqdaan kuwa islaam ama ha noqdaan wadaada kale ee gaalada marka wali way isku dadayaan wax sameeyaan laakiin qoliyahan haddeer dunida caafimaadku xoogan yahay oo horumarsan oo kale waxyaabaha la xiriira xagga ruuxda ama matiisida jinka iyo sixirka iyo waxyaabaha noocaas waa dhici kartaa inay xagga diimaha la aadaan maadaama cilmiga caafimaadka caadiga uu shaqo ku lahayn jinkan iyo wax kan laakiin weli dunideenna tan dunida saddexaad oo kale waxaa aad ugu xoogan in awoodaad ha noqdo ama mid kale waxa weeye iska qowlistaan noqdo ama mid kale wax sheegaa noqdo in ay wax daweeyaan oo dadka dhirsiyaan oo waxyaabo kale sameeyaan taas oo khatar ku ah caafimaadka qofkaas iyo bulshadaba waayo qof ba arkaysa aan jaamacad uga bixin ama iskuul ba aan soo dhigan xataa caafimaad iskala iskuul caafimaad ku siiraan ka bixin oo dadkii wax arkaysa dhirsiinaya khatarteeda leedahay taasna khatar caafimaad bay leedahay waayo dawooyinka lagu leeyahay maanta waa heblet ka soo qaad paracetamol ama aspirin ama kuwaas dawooyinka ee naqaan ee dhakhaatiirtu qorayso kuwaas laftooda aan la ogolaan waliba cid kastana qodho haddii maanta kuu qoro wiil ku siiraan ka baxay ama ma cadir caafimaad ka baxay waxa dhici kara dawada ku jira taas qaado isla dawada taqaana waaye ee la daraasay waxay tardho iyo waxay yeesho iyo maato waxa weeye inta jeer waxa weeye xaweenaad uu tijaabiyay
هذا نمك ما يجلس ذا لكن واحد نسيب الرأى إن مد أن هذا كسر اللي كان ومع العف ما تجين ينو الدوي ينو جيت كسر قري وقصيمة بضاعة عمل أو شيء ينو كده هذا عب وهذا نستمع شو وعقل جا صح ده ما أنت ما أقبل كره إن لبا يكون يستوي طبعا قرنك هو ثلاثة لوجر مركا دولة المركا وح مهمة أنا كواركنا فرمشيان شو واركنا دوا أنت لسك سعر سوق أسمع سوق شو مرحلة ذي مرتاع دوا تمر كم كم مرحلة ها إمر سوق حكم ده إلى الله بيت ثمان سنة إلى ثمان سنة أقويران لو عم تروح ليهذا ترايلز تجابوين ما روح تري أنا مال ترايلز أو إلى لح سنة عشان سنة كم ده واحد تجابنا يا حيوانات كلا دوان كوا الفدبر ليدا كوا الناس ليدا كوا معها بقاب وين أنا كسوق سيد دانيال هذا وحلمت كا وحاصل بصدها وحاصل بالوس تجابنا يا مركز حلو تجابنا يا هو حنونسن حنون هذا سقبه يقوى يقوى حنون كاس قبة كسر قادنا حنونا كلا الله سبحانه يا حنون ذي بنادم كل عكراي وقال سيلو وقال دوا ذا مركز الله سي يقف حنون كنوع عز قبه وحوك كان كرس سدوا كله وحلا سينا يا هو أورله سيلو وقال دوا ذا حلو ذي هو أور كلا وحوك كان كده أنت كلا أمهم كواحد تاعي مركز تعالى كسر قد تجابين كاس نايكو بقولي ستو بحدنا حلو تجابنا يا ولو مركز قياس بالد ما يامر بالغد رايا مربع حوي قاعدوا سما يسند مر حديث كان لقي سيوميا مر واحد غد رميا حديث قاعد فلا مر رعيميا مر مكينا هم بالله سينا يا مر ملا مرنا يا وحاس أردن بعدنا مركز صوم لقي سوق قد بحيوانات كي واحد لقي قد بيا حليه ده كلنا كار ترايلز وتجابين من عندك لقي قد بيا ينا إلى الحسن عشان صمد ما يسوع أنا يام ومر واحد تجابنا يا ضد حنونسن كبعدنا واحد تجابنا يا سدوا خلي ضد حنونسن يدد في الوقت تجابنا يا وحولي بعدنا سنين عمر الصح دوو كل الوقت جابين مايو قفي دوو الله وسين مايو وايو حد عيكة بكان هذا ينكرنا وقع في ماضي ما دام يدوو نيونين وربحين خلنا كاسو حركاس مركا دوو وحلي هذا بلا سيبو دوو غاب كنيف كان أصلا ميسن ستاج سيد أصلا ميسن وقال لك دوو كوجرين دوو إسلا سيد كنيف أصلا ميسن ودوو عادي أصلا ميسن لكن دوو كوجرين يوميد إسلا سيد أصلا ميسن لكن دوو سحر كوجرتو فالغينا يا نمبر هيليين دت كوار خشيت غيسينين قارنا وحلا سينا يا waa aqmad qabay ku waxaan soo baxay la seenaya dawooyinka caadiga ahaa ee saxda ahaa ee lagu sijeeyay xayawaanadka qaar waxa la seenaya dawooyinka aan waxa ku jireen laakiin qaabka dawo ismaaysnaa qaab dawo ismaaysnaa laakiin dawo ma waxa ku jireen sida biyaha isku duro kala way qofka durniin kala isticmaalo kala marka haddii isla ku soo shubto oo qofka ka duro waxa uu qaadanay qofka inaad gabad caadi isuma laakiin waa bi caadi ah water for injection saaso kala marka baa waxa la ogaanaya la daraaseenaya research shan sano lix sano sometimes toban sano soconaya markaas ba xogta ka soo baxday iyo tii xayawaanka soo baxday waxna ma la isku xiraayaa markaas waxa warqada la soo raacnaaya markii warqada la raaciyo oo dawadaas habka u shaqeeyso inta meelada marto meelaha laga qashin saaro qofka qaadan kara dadiisa qiyaasta kala qaadan karaan qofka weyniga qofka yar waxa dhici kara qiyaasta wadiyo saxan waxaanu ka daweynaysaa hadii qiyaas qof weyn la siiyo ma yiraahdo waxa sare kana ama dish way ilmaha caawada shay iyo qofka lixan jirkaas midna waxa kale oo muhiim ah qofka markan sukor ama dhikar qabo oo kale ya ama ma tii cilada dhig baxad dhig la xiray qabo oo kale markii dawadan la siiyo ma ku caadi ba saadi kuma way dawad xad dhigana sax ahayd laakiin qofka xaaladda qodarteed ay lidku tahay islaanta uur kale ma la siin karaa mise lama siin karo waxaas oo dhan balad raasinaya marka ba hadana waxa la marinaya wax la yiraahdo hay'adihi ansixinta qaabilsanaad dawadan inay suuqa soo gali karto marka cilmi baaris la soo dhameystiro wixii la ururiyo la baalkeeyo dawadii qaabkeeda diyaariyo waxa la leeyahay WHO hay'adda caafimaadka dunida oo qaabilsan waa inaan saxaysaa tirada waxa kan waa sax sidoo kale hay'ad leeyahay FDA Food and Drug Agency wakaaladda cunada iyo dawada oo dalka istaleey yahay tan Mareykanka maanta waa caansan dunida aan lahayn xataa idaaba fikireysa dalka istaleey yahay baa la marinaya marka hay'adahaas oo dhan ay saxiixaan oo ay qalin ku duugan oo yiraahdaan dawada noocaas ah suuqa way gali karaa waa la isticmaali karaa baarta la ogolaanayo in suuq la galiyo oo qofkii markaa u tagta caadiga ah inuu isticmaalo khaatirta qodo waliba haddana sanadadaas oo dhan waxa dhinac soconaya baaritaano iyo maati research iyo iyada ku aadan barasam waxa dhacay mararka qaar waxa arkaysaa in haddana content sana ka bacdi cilmi baaris aan baaris socotay ka dabatimi oo suuq laga saaray dawooyinkan khatarta ilaa darteed lama bixin karo waa in xarumo gaar ah lagu hayaa oo xaaladaha gaar kood la siin gaar qofkaas ama qarkood lama siin karo lid noocaas noocaas ay keenaan cilmi baaris baa ka daba socota waxa la iska soo geliyo suuqa ma jirto la iska qaato
waxa ka qarkood ku oo markii hore dhibaato ay keenay la arkay dib laan saxiye marka dawadatan caadiga dawad dhaqameedka marka inuu naqaan nimba wuxuu koranayaa geedkaas liiraado ka soo qaadiinsiga ama maartii muraha oo halka loo yaqaan ama geedka noocaas aan la yaqaan waxa wixiisii sal qodo ama waxa qolabtiisa soo qaado biya lagu qoosho qofka hal cabsiyo laba litir ay cabsiyo waxa dhici kara qofka meel kaliya ka jirtaan kaliya fadhiin ama beerki meel filter garayn lahaa qofkan dawadan siinaya iska dhaaf inuu garto dawada wax taraasi meelaha mareeseen ma garan kara xataa qofkan xubinta laga hayo oo ma kaliya laga hayo moodna laga hayo meelka laga hayo way wax dhici iyo dawo noqon lahayd qofkan xaalad qabo darted midka suqorta qamiyaal siinaya midka dhigka qamiyaal siinaya midka dufanka qamiyaal siinaya midka dhig baxa qamiyaal siinaya ma ilmi yar siinaya mise ilmi qof weynaa islaanta uur kala siinaya waxaas oo dhan aqoon oo maleey qofkaas waa waxa weeye inta dhaqtarka jaamacadka markuu dhiganayo aan la gaarin dawo qor la gaarin 3 sano 4 sano waa ka horeysa qofkan la baraayo jiirka bini'aadamka xubni ka samaysnaas u koobnaay u samaysnaayeen meelay u kala yaaleen qaarku u shaqeynayeen unugyada habka u shaqeynayaan nudayaashi waxaas oo dhan ya xanuunkii habka u yimaado u dhaco xanuun kasta iskaba dhac xanuun kasta marina uu maro wuleeyeen yaabab u maro sidoo ku damayo leeyahay markaas ka bacdi maadada dawada dhinac soconaysa dawooyinka qaabkooda aftariskooda noocyadooda meelaha ka imaanaya waxay yihiin waxaas oo dhan markaas ka bacdi baad waxa la leeyahay xanuunadii oo qayb qayb loo qeybiyey xanuunada carruurta xanuunada haweenka xanuunada cunay dhanka dhagaysanka markaas badana waxa way maadada loo siinayaa haddii maadada ka soo qashanaysa shaqo lagu qaadan lahaa sanadka waa la siiyo waxa dhici kara qofkan inuu dhibaato kale geysto markaas bay haddana waliba under supervision tababar macallimiintii barafsooradii ka shaqeynaysa salaadkii aan loo ogolaanayn markaas ka bacdi markaan soo baxaan haddana waxa la leeyahay sanad shaqo qarana waa hawl aad u badan oo sophisticated ah oo aan caadi ahayn marka waxaan nasiib daraa qof xataa aan caafimaadki hargab markii la yiraahdo sambale hargab xaggee hargab ka jiraa xaggee ka dhacaa sidee u dhacaa maxaa keena maanta bacteria virus qof aan kala garan karin simbal ku kala sooci karin waa jeermiyo koranaya qof aan ku kala sooci karin waxaan nasiib daraa dadka inuu dawo siiyo aad baan u aragnay dhibaatooyinka geysteen maalin kastana waa la tacaalaa khaladaadka noocaas ah waxaan nasiib daraa dunida dowlad ka jidho oo maamul ka jiro in dawooyin la iska qoosho dadyowga isku daaya inay wax cilaajiyaan ama jaamacadaha galan wax bartaan baan leenahay ama ha ka daayin dadka dawada sunta ay siinayaan qur-aan inay ku akhriyaan waa la ogol yahay inay qur-aan ku akhriyaan waa la ogol yahay sababtaas waxaa kasta qaar garaaca dadka oo kale qaar garaaca dadka oo kale garaaciddan qofkan u dhiman karaa dhibaatan ay ku keeni kadhaa arrinta loocaas laftigoodu waa arrin aad iyo aad khatar uga caafimaadka bini'aadamka kuma jirto caafimaadka adduunka meel kastoo la joogo waxa weeye qof la garaaco korkiisa la taabto qof in dawo aan la aqoon waxaa maanta dhakhaatiir adduunka ku xiran ee xabsiyada ku jira ee laysanada qaarkood laga qaaday waa khaladaad ay galeen waa dhakhaatiir jaamacadaha ka baxday ee medisiinka soo bartay iska dhaaf maanta nima waxa baramaayo maba dhici karto ruqsadaba la siin maayo mana shaqayn karo marka khaladaad badan baa ka jira qaybtaas oo aad iyo aad u badan doctor taasi waxay ahayd kala duwanaanshihii labada dawo waxay ku kala duwan yihiin dawo dhaqameedka laftigeedu noocyo ma leedahay haddaysa leedahay maxay yihiin noocyada kala leedahay dawo dhaqameedka way kala leedahay waxaa jirta dadyowga dawo dhaqameedka wax ku cilaajiya mar waxay isticmaalaan dhir ama dhirtaas noqoto kuwa qooshan ama kuwa sidoo loo qaynayo goosaayo waxa lagu qabsanayo ama ha noqoto kuwa budaashaha lagu darsanayo ama ha noqoto waxa weeye kuwa la marsanayo saliiday waxaa noqoto noocyadaas oo dhan bay horta yeelan ka dhacaan waxaa kaloo jira kuwa kasoo jeeda xayawaanaad sida subaga qaarkood xayawaanaadka oo kale sida subaga qabadaa oo kale sida waxyaaba noocaasa baridaydaha oo kale waxyaaba noocaasa marka waxyaaba noocaas ba dadka ku cilaajiyaan oo aan ku aragnaa oo ay sameeyaan marka laga hadlayo xanuunada ay ku daweeyaan baad ula jeedaa miya mise qaaba ka samayskooda noocyo laftigeeda dawo dhaqameedka laftigeedu noocyaday kala leedahay baan uga jeedaa iyaduo macnaha mid noocaasa iyo mid noocaasa ba kala jirtaa wallaahi dee horta anugu dee dawo dhaqameed ma isticmaalo qolyaha caafimaadkayga qoshaan uma jirto waayo meel caafimaadka kaga soo gasho oo kagaa tirsata ma jirto cilmiga caafimaadka maanta wuxuu marayaa waxaa dhici karta in la yidhaahdo wardee kiniinkan keliya waxaa aqoonine kan lafta dawaa ku jirta dhirta dawada lafteed arkayso waa dhir la warshadeeyey la baaray la daraasiyey aan ku sheegay inta dhan marxaladii madhay qaarkood xayawaanaad bay kasoo jeedaan ya qaarkood looga laga keenay qaarkood idaha laga keenay qaarkood waxa weeye doofaara laga keenay nooc walba laga keenay meel kasta laga keenay waxaa muhiima qofkan dawada ina gaarsiiyo tusaale ahaan dawadaas insulinta ee sokorta loo isticmaalo oo kale
waxay kala dhaqay kuwa dafar laga keenay kuwa laga keenay maanta waxa weeye loodi kuwa waxa weeye idii waxaanu cas laga keenay marka dibandis waxa ku arantahay marka waxa weeye hadba waxa la heli karaa marka marka saas oo kala dawooyinkana meelaha laga keenay waa kala duwan karaa dawada qamaadka meelaha laga keenay waa kala duwanaan karaan midaan hadaa dowladdu jidda xanuunada lagu daweeyo ama lagu cilaajiyo oo kale waxaan uga jeedaa doktor aan ka dhaxgalo waxaan uga jeedaa dawo dhaqameedka laftigeeda siyaabo kala duwan bay iyadoo wax lagu daweeyaa iyada laftigeeda kala duwan mid waxay noqotaa dhirti inay noqoto mararka qaar sida dadku dad kale ugu daweeyaa markii la dhaho qof baa la daweynaya midna inta badan waxaa la dhahaa waxay noqotaa in xayawaanadiisa hore u soo sheegtay in xayawaanka lagu leeyahay xayawaankaas dhiiggiisa marso oo kale xayawaankaas subagiisa cab oo kale marka taa laftigeeda noocyo taas oo sidaas oo saameyn gaara leh ay kala leedahay waxaa kaloo jirta qayb saddexaad oo ah inaha aan arkay waxyaabo sida sarsarniin qofka oo kale in la sarsaro oo kale xubnaha qaarkood iyadoo loo haysto mararka qaarkood wax ka soo baxa oo meel fadhiya ama dhiig meel ku xiran waa aragtiyahaas ka dhaadhiciyeen dad iyagoo noocaas iyo wax ku daweeye taa laftigoodu oo marka ama sakiima la isticmaalo ama bahalka midya la isticmaalo taa laftigooduna waa khatar kale oo qofka gudihiisa intii la jeexo iyadoo aan maatay la marin habkii nidaamka caafimaadka ahaa in muxuu ahay la isticmaalo waxaa jira markaa hababkay ku daweeyaan waxaan arkay xanuunada ugu badan ay ku daweeyaan macyagu u isticmaalaan laakiin waxay ka qabatay weli ma arag aniga waxaa kala yidhaahdo madax kala guurka oo kale ama hydrocephaluska xanuunka loo yaqaan sonkorta iyo dhiigkarka waxyaabaha isku dayaan waxaa ka mid a waxaa kala yidhaahdo infectionada kaadida iyo wareegiya waxaa ku dhaca waxyaabaha isku dayaan waxyaabahaas ka mid a waxaa ka mid a bawsiirka oo kale cagaarshowga adugu xanuunadaas bay isku dayaan inay wax ka qabtaan oo ku daweeyaan marka noocyada ay u isticmaalaan dawooyinkana kuwaas bay noqon karayaan isla baabasiirka afka soo marisay iyo dawo dhaqameedka muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya halkaas khatar badan baa ka jirta mawduuc gaar baan kaga hadlay baabasiirka horta waxa uu yahay iyo waxa keena iyo sida loo isticmaalo daawadayaasha haddii hore u daawadeen qaarka kalena youtube-ka ay ka fiirin karaan haddii asbima ku qoraan mawaadiic u subaxaya markaas ka fiirin karaan bawsiirka waxa uu yahay iyo sida uu yahay si looga jaahil baxo laakiin qolyaha kan wax daweeye oo dawo dhaqameedka isticmaala waxay aaminsan yihiin bawsiirkuna wax meel ka soo baxa oo kale ama waxyaaba noocaasa marka ama dhiig meel ku xirmay oo kale marka qaarkood waxaan arkaa inay qofkii dhir ama waxyaaba kulul oo kale iyo waxa noocaas iyagu haysteen marta waxa uu jeermi keenay ay siiyaan dabada ka geliyaan qaarkood ku shurotayaan maalmo u daayaan qaarkood waxay sameeyaan inay meelihii jeexaan oo kale oo sakiin iyo miwaata wax ku jeexaan iyagu haysta dhiig meesha fadhiya wax noocaas oo kale arrintaasi khatar caafimaad bay keeni kartaa qofkana waa dili kartaa arrintaasi khatar caafimaad bay keeni kartaa waayo marka waxaa dabada qofka lagaga guraayo dhirtaan marinada qofkan marka dawada la siinayo way kala xagga jiirka gelitaanka qofka dawada tani way ku kala badan yihiin waxaa dhici karta meelaha xididka oo kale baa u dhaqsiyaha badan marka qofkan dawo la siiyo oo kale meelaha u dhaqsiyaha badan markiiba qofka dhiiggiisa ku gaari ka dhoweeya waxaa ka mid ah carabka hoostiisa oo kale waxaa ka mid ah malawadka oo kale oo xagga dabada marka dawooyinkan dabada la gelinayo waxa weeye si fudud bay iyagoo dhan dhiig u raaci karayaan marka khatar ka badan bay keeni karaan markii qofka kor laga mariyay ama isaga loo sameeyey marka qofkan waxaa dareemi kadhaa fahamdarra ka haysta waxa kan waxa uu yahay bawsiir inuu waxa uu yahay fahmo iyo eeridaas ay u samaysan tahay baa ka horeysa horta qofka dawo siiyo marka ka hadlayna tusaalahaan bawsiir oo kale waa dibac ku yimaada xididadii ku oolaa dabada anal waxa weeye iyo malawadka ku oolaa dibacaas ku imaanaya wuxuu keenaya in xididada balqaan oo dibcaan inta badan waxaa keena waa ka soo hadalnay jugaha oo kale calool istaaga uurka laftigiisa maata sanaad marka qaada oo kale ku yeelataa calool istaaga ugu muhiimsan marka iyadoo si kale wax looga qaban karo haddii marka xididkan dibcay sida waxa la yidhahda superior rectal venous iyo inferior rectal venous xididadii malawadka quudinayay ee dhiigga ka celinayay weeye waxaan horta banaan kasoo baxaya soo dheeraanaya haddii marka xidid dhiig waday wadnaha ku celin lahaa la jaro qofkaa dhiig waxa u dhiman karaa simbale oo la yidhahda waxaa halkan fadhiya waxaasaa laga jeexay dhacaan baa fadhiya waxaasa adda iska dhaadhiciyaan qofka haddaad jeexdo oo dhinto waa lagugu leeyahay marka haddaan qofkan xidid gooyo oo yidhahda waa daweynaya qofkan wax meesha fadhiyan ka soo saarayay oo kuu dhinto dee waa lagu leeyay adeer
marka khataraha jira bay kamid tahay waxa weeye qofkan dabada wax laga guraayo waxa kulba marka lagu guraaya xididkan awr bubalqay oo dibacsana oo qarax ku dhawaa marka hadii waxa kulba lagu sugo waxa dhici kara gidaarka xididka wax yelayaan qofkani baa xudinta imisa jeer baan aragnay dadyo ugu dabada dhiga socdo oo lagu keenay xarumaha isbitaalada buux weeye marka waxaan leeyahay war dadku ha digtoonaan waxa fahmaan dadka dawada ka qaadanayaan ha bartaan in adoo kale aad dhir meel ku qoostay iska ilaali khatarteeda leedahay hadhowdi haddii aad dhimato ama dhibaato ku soo gaadho waa adoo og baad u gashay waxa kan qofka inuusan garanayn aan la daraasayn cilmi baaris laga samayn mat waxa weeye xataa qiyaasta firi dawada ifaydo saxan wax kasta reesa qiyaasta kaliya qofka laga badiyo dili ka dhaca marka waxa kan qofka laftiisa u tagaya haddii uu biri kamaal naftiisa wax gaaraan waa nooc isdil oo kale waxaa laga weydiin karayaa aakhiro qofkan marka qofka naftiisa isagaa masuulka waa inuu ilaashadaa qolyahaas kalena waxaan leenahay war horta waxbarta oo arrimaha iska ilaaliya waxaan ku guda jirnaa weli xanuunada dawo dhaqameedku saameynta ku leedahay soomaalida markii la dhaho ay caruurtu dhashaan waxaa la dhahaa ilmaha madax kale gurba ku dhaca isla madax kale gurkaas wuxuu keenaa in ilmaha la gubgubo dab looga tago dabkaas isagoo dabka ku yaala dawooyin kale madaxa laga mariyo taas laftigeeda bal dhibaato intee la eg bay ku keeni kartaa ilmahaasi waxaa cajaa'iba cilmiga caafimaadka maantay qarniga 20-aad aada buu horumaray wuxuu marayaa meelo aan la suuraysan karin malaayiin kutub baa laga qoray malaayiin cilmi baaris maanta ka socota ilaa hadda xanuun keliya madax kala guurka ilmaha madaxa weynaanaya tusaale ahaan yaado hydrocephaluska madaxa qofka biyo ka galayaan waxaa jira mararka qaarkood qalniino lagu sameeyo qofka dawooyin inta badan waxba taraan waqtigan la joogo waxaa keenaya horta ku xiran tahay marka waxa weeye waa biyaha maskaxda waxaa jira iyo xangullahaba biyo ku dhex wareega oo jugtana ka ilaaliya oo barkina oo kale u ah isla markaasna wasakhda iyo waxaasna kasoo mayra oo kasoo qaada biyahaas marka waa biyo aan jeermi iyo waxba loo ogolina gaaraan waxa layhaha cerebrospinal fluid baa layhahdaa ama CSF marka laba mid cilladu noqonaysa meesha ka timaado ama biyihii soo saaritaankoodii baa batay xubnihii soo saarayay baa soo saaritaankoodii badiyey ama meelihii ay ka bixi lahaayeen marka la sameeyo kabacdi oo wixii maata waxa wasakhdii wixii la rabay maata qaadaan meel ay ka baxaan baa jira iyo marinada oo xirmay labada mid noqon kadhaa ciladan marka dawo inta badan wax kama qabato maanta waxaa xal loo hayaa qalniino in lagu dayo oo qalniinada weligu lagu dayo wax laga takhalusay maaha tuuba ilmihii maskaxdiisa madaxdiisa la furayaa tuuba la soo gelinayaa ama caloosha lagu shubayaa biyihii waa caloosha kaasaa u nugaysa maata meshali abdominka urku jirta ama wadnaha baa lagu xiraa tuubo ku xiraysan oo xuubkan maata waxa weeye pericardiumka marka qalinada noocaasaba ugu dhow oo kaalmaatiya mararka qaarkoodna waxaa dhici kara in advanced temperature jaraan oo heer fog gaaraan inaan waxa laga qaban karin marka adar xanuun caafimaadka maanta dawo u leeyahay oo qaarkood qalinada dhakhtarkaas uu samayn karana neurosurgeries u baahan dhakhtar neerfaha oo qalniina qaarkood wax ka qaban karaan keliya inuu yidhaahdo nin dhir soo qaata marmarinaya oo siinaya war caqliyada noocaas xaggee bay ka jirta ayaase loo sheegaya maanta dunidu waxay maraysaa fiiri waxay maraysaa inay dixiri wax ku daweyso dixiri wax lagu daweeya baa la marayaa marka dhirtan ma aysan garan waayin oo ma dhaafsanaa waayo tusaalahaan qofka diyaabetiga ee sokorta qaba ciladaha ku yimaada waxaa ka mid a in lugta oo kale marka nabar ka gaaro ay lugtii bogsan weydo fashfashto oo kale mararka qaarkood waxaa marka dhacaan bay samaynaysaa qurqurma bay samaynaysaa waxaas oo kale dawooyinka maanta waxaa qayb ka haya dhamadii inta jirtaan ka sukow dixiri baa lagu beeraa lagu talagalay oo lagu masmayaa dixirigaas wuxuu sahlayaa qofka inta laga wici lahaa inta dhimatay inuu cuno si fudud hadhowda markaas qofka dawo caadi loo sameeyo halkaasaad laga raadinayaa qofka bal dawo in loo sameeyo waxaa la maraya maanta in saxaro wax lagu daweeyo saxarada naqaanay marka qaar waxaa jidha bakteriyooyinka qaarkood oo ku nool xidmaheenna oo qofka faa'iido u leh oo markaa haddii qofkan ama antibiotics badan qaato ama muddo badan dawooyin qaadanaya ama ka dhammaada ku yaraada si marka bakteriyinka faa'iidada ay lahaayeen iyo waxay shaqada qabanayeen booska loo buuxiyo waa in qof kale oo bakteriyadaas calooshiisa caadi joogto saxaro laga soo qaado thenna la gaarsiiyo xidmihiisii lagu beero halkaasaa la marayaa in dawo laga raadiyo marka dhirtan qofka la marmarayo ama la sarsaarayo
ماركتي هذا ردي فائدة لدول غادن لها مارك مدرسي مدرسي أما باوسير هنقطة أما عقارشوا هنقطة أما جومنين هنقطة أما مذاكر جور هنقطة حاول ندى وحلو دوينا يو ماركت ضد كاس نون الأوروبي بل بقول كي قفية تكت حرمها هاس إم ساسو يكون نقطة عاف ماذا حتى سير بنتوان ولا ماي قفية هاي صب مال وغريق خرا لكن وحاوية مال وحاوي ما كل في ريمتك أنت وحجارسيين أما إدباتيين أما أولي ما طي وحكان يكون صميين يو أنت وحكون غطي وح إم بدن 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 عن سكول وين أنت وحكون غنسة أنت وحكون غنسة ما أنا كاستكيس بجرا لا يسكو هاي استو واسترات كل ووك هنا يو واللي هاي قف كان نوع دبيب ما تحاولين قف عدوان جسي أو مد بعندك جحجي هاي أما إسلام بحاولي فرفريسي حد ودينا وحاول ما تعذو ورقف كان محاضر هرم إيش استلقوا كين ويني أما حرض عفوا تقول كين ويني والله ما هي حاجة كده عدوا كاسة أو نيك سان اسمه يموت دوي مركب وقت ما درنا حرام قبنا كرو مركب وقت ما درنا حرام قبنا استلقى أدبلي مركب ورنا قف والله يسنا على باتينا يا دكتور حرر ميا كده حين كرا قنين كي دوا رقمات كا حس يا هاتو كده حيا قنين كا إيه دوا رقمات كا ويش ران ضد عادية أو أنت هو يعرف ما دي حبرا لكن عروق ده وحبذا غيب تاس وادعي كده يعني جودان وسعادة جودان مرك قارك وانه وادعي كده قفكي وحقو عن تغلف على استعماله يكو يو قف كان مركز صور حالات السعودية واحد يري عياله بلاتري تسكتوا حليه ذا ديك عنجر وقابل سنقيرين وحليه كواجليشن فكتري تسكتوا في المكان وحوي أي وحكة خلدين وادعي كده وحد يري كده الماء كل شيء حاجة بروتين ذا قابل سنقيرين وقابلشن فكتري تسكليه سدا حنو ذا اللي هي مفيلة سكوا خلاه حنو واحد اللي هي مفيلة سليه ذا وخلاه أما وحوي ترمبوسيت بيني أو بربرة أو كله حاولنا أسعي على ذقبة أو كله هدي لا تجي حول الجودة يضع مركز لحين أبكر لحلاقة من لها يجوا حريق كانوا دنتو تقول الجودة يا بادية الجودة يا قف كده قارس رايا خطر بضم بقى كمان كده مركا نوع دا ودا غميد أو عيد أنا حرفت أقول هنا يسمى يسوع وأنا دبعت كمان كريم شفته وأنا كره واي عفمات عادي جاه استقال الوس مني أغلب كله يستي أقون تلو يستي أنت صدق تردو تجنايين يكل قال يسوي إنكي فمرك قرلو قلت رأي سنايا سدأو لي عكرت أمرك نيع اللفة ديا أقون أولهن إنه حساس مايا مركو حل دبت كذا لا إن أوكي وحن سو كارن قنتي قبل قبل دي برنامج إن بدن بقى صعدة شديبات توين كلا هذا هاي مرك اللي جاي ما دبات توين كلا هذا محاكيني مرك خلاقات كذا ورقمات كا وحكيني كسكو سدأ حل وجوه الكراء والله سؤال إسراع سن أو مهمة لكن أنت إن تاس وجدين وحربين على بعض السؤال أو كلا سوقات إيفن حنونا الدنيا ترى ما أنت وحلا دراسي حنون كقف كهدو ساس يا هذا خلاص تلاقي قمن لوت لوت باقيين واحد حنون لي سلف ليميت الديسيز دفاع قف كيس كيف لين هاي أما ما تقع سوى كل نقطة أنا عارف ما تقول دوا هم بس دول دايو أما كل حيوان كالماتي ما أنت وحلا حنون هبل لقى ما بكسده كاس مرحلة سمراء كاس وحوية مركو حال سمي واحد وح حنقطع مركو واحد جرت صهان حنون كلي هدا أفقر لعه أو كله واحد ما يعرف أفقر لعه اللي جبي أفشين بركو حلو يلعن واحد أوجي أفشين بركو حكينا واحد ليه هذا هربس ملكس فيروس فيروس ليه هذا كنا on نرفعها مرتي قبل سويت قال لي فاشي على نرفعها نرفعها شخص وعم يسكح لك كانت ضد بعض أتانا وين أتغنى نرفع كسته يحبه هي كسته ماشي ومراي وح على ده ماشي قرصين تاعي مركا بود ده ماشي كريعة مركا ده ماشي كريعة واحد الأوجي هاي دوين بتدل السيو كالماتية لكن هذه حتى فرحة لقى قاضي يا أنا لجوبين أما أنا دول السين يا لح أسبوع كبعد بيلي البركة بعد يوقف كيزيس كنا غنائي قف قف دفة بيك قدك تاع لكن أنت بدو واحد لقيه بقولك بس عشان قف كان هذه لح أسبوع للدايو إنه سيدا كنا غنائي مركا نيكا كان واحد يعكر ده قف كيزيس كنا غن الهاول بهدي للدايو إنه قلتوا جوبين هذا مركا ساعة أنا دوي وطبق هذا دووه سلام حكم ده حنوك اللي عقار شوقة والنوعية بدنية هذا عروته كل واحد ده عرو عنو كسبال لجوبين waxa marka fiiriso calooshiisa waa sida wada tattoo kale wada barbaro waxa ma isna waxa weey mar shabaq xiran yahay arurtana Soomaalida wali ba kuwan dambe ku yareen jiilkan dambe en virus ka ama keena liyaad cagaar shoo keena liyaad hepatitis virus ka ila dhowr nooc bulaya a b c d e bulaya marka midka eega la yiraahdo baa ku badan arurta 190% ku badan saa arurta ku badan under 5 ka marka
هدي النوعاس وكانوا على شو كان كاني أردون كده ما توما هيو أدون واحدة ما هيو أدون كده لما سويت كده ما هيو كلمات وقف هذي بعطيك على ما ذهك الفتوين كأوجي سنة يبغى لقي ريا حنوك وقف هذي بتاعي سلقي ريا قودين تيس يعني سلقي فكرة يا حكول الله بعدين لها لكن وحل أوجي يقف كان هدي على تعبان إسأل الداعيو وهدوه بتاعي إيه فارس كقاقرة على شو النوع إيه هذا إنه سيسكت صنوع غني بدك بعد حتى هدي على الجبين صدقت اللي هو جواه دونكم يلا لكم وقتها على الجواه مركز نيكا كم حد يعكر إني على شو أنا كان نخان وقطع بقى بتسيو المين سيسكت نقطة يا مركز أكو واحد كده النوع هذا كلا سيد بي جي سيد وكلا سيكس أو جبته يا دبك حكمة رأي مركز دبك كان حير الملا وحيبها مركز على الجواه يو كلا أو حلاسين أيو وحنونا دي اللي أوجي هدي سو لو ده يحدثوا كنا والله وأنت لو يكون بوليستان وين كوا كلنا اللوجي هنا وخلق قوان كرين ودو الله هين سكست حوصة ما يكون بوليستان مركز أشي هاد حجوا حكي خلدين هذا كنا غضب جبادي وحي وحكي خلدين ده ورد قميد وقتي على تشوجو درن تلسك سوق بسوا صح ماها أقوان دريبة جتة ضد كوا حس ما ينعي ضد أقوان لما عاف ما ضبطي صادرت يدوح أوران لها وردت كان dadka halaga qabto wadadkan dadka halaga qabto khatar bay ku yihiin caafimaadka bulshada hadii la tarakoobo waxa maqlaysa wadaga hebelaha waadinta maharay wallahi mana qaalo bil khor baadhi ka dawo qaatay waxaad ciir shan sano ka hor dawo qaatay u dhinto xubnihi way ifan dawooyinka maanta caadiga hada jira waxa la yeeshan sano ka bacay ama 10 sano ka bacay dawada noocaas waxa isku keenay ka dhaca mustaqbalka fog waxa dhigay markaas ka war marka kuwa kan oday baska dhimanaya caawu si xanaayo dhimanaya wax la yeeshalaba subag la siiyo waxa dhici kara dawo noocaas la siiyo ama dhirba la siiyo dadkan dhimanaya iyaga qaybka marka aqoon dhiriba jirta sidoo kale waxa meesha ka maqan nidaamka caafimaadka ilaalin laha xakamayn laha ee regulationiska caafimaadka waxa ahayd wasaaradda caafimaadka in cid kasta oo meel furan ama shaqeynaysa ay soo marto oo qofkan lahaa oo shahaadaysi license-kiisa la hubiyo kadib markaas la yiraahdo okay adiga waxaan baratay waxaan soo shaqeyn ka dhaa iyo ma shaqeyn ka dhig adiga quraan baaxnaa saa okay quraan waxaan ka dhaa cid kasta ku furantahay akhri oo fanku baaqay 10 kutub ya tahliil si laakiin dawo inaad ku dhaxaq oo ma lehid unless qofkan shahaadada haysto marka laftigeeda adigu la daba gala waxa qofkan laftigiisa sidii reemo u baraxis karaan wuxuu moosmaynaya mise wixii la baray waa ka leexday marka xagga aqoonta ka jidha xagga nidaamka caafimaadka leeyahay iyo shuruucdiisa ka jidha wacyiga bulshada laftigeeda leeyahay ka jidha dadka iska aaday iska tagaaya oo dadkan laftigoodu miyaana ogeyn naftooda wax lagu wadin karaayo miyaana naftooda qiimo lehayn miyaana naftooda iyagu mas'uul ka ahayn saddexaas arrimood baa horta u sabab waxa ka dhacaya dawo dhaqameedka maanta dunida ugu saxan waxa la yiraahdaa Chinese ka baa isticmaala waxa la yiraahdaa Chinese traditional medicine jaamacadaha lagu bartaa sida medicine ka caadiga dadka dawo dhaqameedka baranaya waxa lagu bartaa 6 sano la bartaa qofka dawooyinka u bartay uu sameeyaa practice kale sida maatir badan kuma dadka leeyahay acupuncture kale iyo waxyaabo noocaas ah iyo dawooyinka marka isticmaalayaana ma aha geeday wax kan waa dawo intii la bartay sidaas loo daray sida kuwa caadiga loo daraasay la warshadeeyay jaamacadaha lagu dhigtay waxay keenay dhan la yaqaan oo wixii dhibaato keenay laga rabay suuq laga saaray farmashiyaasha caadiga lagu gadaayo isbitaalada waaweyn dhakhaatiirta caadiga ee jacda medicine ka barata medicine iyagu laba kala qaadaan mid leh western medicine oo medicine ka caadiga dhakhtarnimada caadiga anagu barano iyo midka ay yiraahdaan chinese medicine ee dawada qameedka waxay kala yiraahdaan john ishwe iyo shi ishwe marka saas loo barta dhakhtarka caadiga baa ku qoray waxa ay saddexda markuu qoray dawada dhaqameed kamid ku qoraya laakiin waa dawo sida uu sameeysan kuwa caadiga la bartay la daraasiyay ilaa hay'adihi dhan approved gareeyeen national level lagu bafigay ilaa international level qaarkood maanta waxaa la isticmaalaa dawooyin kale oo artimetric oo kala kamid dawooyinka warqameedka jeenska laga kan oo kale oo maanta malaria loo isticmaalo dunida dhan la isticmaalo waana xalka kaliya malaria loo hayo saas oo kale waxaa hadii loo daraasiyo faa'iido weyn leeyahay dhirta oo xagga dalkana ku taal laakiin waa in la daraasiyo oo la barto oo qiyaas qofkan la siin la barto hadii kale lama isticmaali karo inta waxaa laga baranayo khalad bayna ku taala isticmaalo sidee loo hortagi karaa oo su'aasha idan ahayd maanta israacis labada su'aalood waxaa loo hortagi karaa in nidaamka caafimaadka hor loo qaado iyo xagga laysansiga medical boardka qolyahan caafimaadka ururka caafimaadka dhakhaatiirta oo kale waa in la soo maraa oo dhakhtar walba laysansigiisa ay la socdaan waxa kale oo muhiima ruqsadda siiyaan waxa kale oo muhiima dadka wacyiga kor loo qaado sida caawi barnaamijka aan kaga hadleyno dawo dhaqameedka iyo khaladaadkeeda
بعكمل مش لفت وعي قهر لغة فهمها ضدكو الناس بقوم يمسن يقول ليها سكلو ولفت وحسمان أيه ليها ورلاه كبر واحد ضد كداي مركب أخو أركسا من عاين تسعى عقد حقوق شيء يمكوا بهالقية مركب حقوق ضدك قادم وهاي مركب راح يسميان عاق بعد درس فارغة وكل بالجريسينهن دوين بقول جدي أنا واحد كقارقود دوين أكو قرنت عاق دوين كجيران تأوى بغضي كرمة قارقود كلام ماضي كرمة قبل مرسام كلام ماذا قارقود دوين أنا كجيرته ضد كرمة لغو خلدو لغو مورجريو وتهي داود يالجود هم بوحى أنت سينو قدر برامج كي أسبيما يعافي ما تكون تدوال تدوال والبكسو قادنا موضوع عن إسلام هاي مركزي بالشدو وإسويدين سامس مهم بوي هاي مين مدى برامج كان يا وحى تكرتجا يا كونك سنك دوينته برامج كوحى تدوال والبكقي قاتي دلنا سعودية دكتور محمد أسبيما أو برامج كان إسو سوسارستي سنة قيب كا وحوم هذا علينا نا بهذا تارك مرايو ماشين وقروح ده بدنا برامج كوقبنا لها يبهذا إسبي iyagu barnaamijkan duubistii si habeentii salaaha inta barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doona waxaan kaga tagaynaa sidaas rabadaan kareen.